العالمين، صلاة وسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مركا هوري وفدق ومدحوينا كحيقينك جمهورية الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي وهو قامين أيو يوالا لهينا جبوتي وحالي ننا دالشو كوغو دي دي ننا دونو كوغو دي يا باليدي نبينتو كو جرومو بودي كو يهي آدي آد بان مركا هوري وحنو سلام يا سلام تا إسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورطورك هو انتا لغسو شكيي دي كل كي وحدا عيين انقو بورمان جوغني وحويان وان لسو عنو دي ورباهين تان لسو عني ميل والبوان لهاد لني وحويان حبين كي انتي كدن بيستا انتا سيحان نبا ويارايت دي باتدو ميل باين ايو تهيب الاهال كان كان نمدني الاهال كان سو قادني ميل انا دي باتو كود علم جرو ولي weli intaan walaa sheekana kuma maqal biye intaa leeg oo daa bal dabaysha dhex socotay iska badaayo biye intaa leeg oo daa mar kaliya weli ma arag mana maqal in shalay waxaan ku jirnaa wada samays uma shalay ku jirnaa wadadii aan maranay baabuurtooda istaba taala way nagu dan helay iyaguna oo dad badan baan ahayno waan soo sameeynay wadadii ma aragtaa cala xeer ka soo dhaadhacsay waxa weeyaan halka boorama laga soo bilaabay isaga mashiin iyo beer iyo waxan la isma yaqaano waxan soo maray meel halkan hulxudun la meel la yiraayo mashariic fiican imiga ka socotayo dooxi qabri bahar dhexdiisii un bay noqotay dooxi qabri bahar meesheerada buurteerada culfuul loodan jiray degtu ka maray waxa la wixii doox kaliya isla noqdo qabri bahar un bay isla noqdeen waxa weeyaan waxa noogu darnaa waxa weey isgaarsiintii oo go'day ilaa in marka aanad warba helayn shalay nin baa halkan ka cararay oo waxa la laan cawaal uu ka hadlo booram uu la hadlo anagoo dhex soo soconaa warka maqal markaasaa nafisnayba markii la yiri gargaaray intaasaa dhimatay lughayana haba yaraatee warba laga waayay iyada badun baan ku tirinayba ilaahay baa mahad iska leh waxa weeyaan xalay waxaan halkaa gargaaraan joognay aaskaasaan ku jiray toddoba qof baa maqan baa weliba yidhaaheen oo la baadi doonayay intii aan ka nimidnay waa qof baa la noo soo sheego waa la helay layidhi saa looga waramay halka ugu dhibaato xune xagga dhimashada halkaasaan imiga ognahay xagga kale qarkaa talowga waraabo dareere iyo garbada iyagana isgaarsiintii baa naga xun laakiin waraabo dareere dad badani inuu dhintay baa iyadana la sheegaya dooxaa sare ee xagga baki lafteeda dad badan buu daadqaadaa la leeyahay wararku waa intaa waxa weeyaan aad iyo aad baan nii soo dhoweynanaa maanta hadday maalin nabadeed tahay saca badan iyo mashxarad badan baa inii dhici lahayd tacsi baan fadhinaa aad iyo aad baan nii soo dhoweynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.